قرابوبا يوسف دعالو كم ذا متشاهدين تي أورور كي قمي نبدون كي سومالي لان يسنم أي وحا ومركة لقنف كا كردفتي عرمها وده هذا لده دولده سومالي لان يسيدو كلا سوماليا بوبا يوسف دعالو مالي لما دي شلهد ورباهن تا كره هاد لقو ده مقالة ده هرقيسة أي وحا وسيا ده قوه هاد لي ورقات او دكتور عبد الرحمن باديو وكم ذا قد ديقا وده هذا لده دولده سومالي لان يسيدو كلا سوماليا ومدوي هنا رؤو دري أورور كتام عدا عربتا تاسو كشيغ ورقات ده سي عبد الرحمن باديو إني كالوغا سوماليا يسيدو كلا سوماليا لان أي لوك dabadana ka riixayeen wadamada Israa'iil iyo sidoo kale Itoobiya booba Yusuf Duale oo arrimahaasi sidoo kale arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisa ka mid ahaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waa 13 bisha abriil 2020 ka waxaan joognaa Hargeysa waxaan jeclahay in aan waxaan badnayn ka duubo waayaha maanta taagan iyo wada hadaladan mahadada reebay ee halku dhagay hal hayskaba u noqday in badan oo doonaysa ama leh ujeedooyin gaar ah oo ay mashruuca ka leeyihiin waxaan ku horeynayaa nin la yiraahdo axmed sheekh in axmed xaashi korneyl axmed xaashi ama ex korneyl axmed xaashi oo xildhibaana oo ka tirsan golaha aqalka sare ee muqdisho ama sineydka la yiraahdo oo shalay baraha bulshada ku soo duubay waxoogaa ku saabsanaa wadahadalladaas iyo waxa laga yeelayo jamhuuriyadda Soomaaliland ama dadka dhulkan degan ninkaasi wuxuu qiray inay dadkani kaalin aanay cidina ku ag joogsan karin kalahaay ku lahaayeen madax banaanidii iyo gobolnimadii iyo israacii iyo dagaaladii ka dambeeyey ama 46-kii ama 77-kii la galay inaanay mudnayn wixii loo geystay ninkaasi hadalkiisa wuxuu ku soo ururiyey haddii la doonayo in Soomaaliland ay aqbasho ama dadka reer Soomaaliland ay ogolaadaan midnimadii oo ay mar labaad ku soo noqdaan inta mas-uuliyiinta xamar joogto oo dhamma hays raado Hargeysaha ka degto ha ku tiraahdo waa kan wax leeyahay waxa ay doonaysaan qaata wax leeyahay waxa ay doonaysaana noo soo reeba sidaan aynu ku noqono mar la weydiiyey inay sidaa ogolaan doonaan wuxuu yiri haddii xaggan laga helo way ogolaan doonaan anoo u mahadnaqayaa axmed xaashi waxaan leeyahay wixii aanu u dagaalannay waxaa mu ahayn annagu caasimadna umaanaan dagaalamin madaxweynena inaanu qaadanno iyo ra-iisul wasaare iyo wasiir iyo waxaa looma dagaalamin hankayagu intaa uu ka weynaa iminkana uu ka weyn yahay mar walbana uu ka weynaan doonaa tusaale yar baan ku soo qaadayaa mufakiriintii halgankii hubaysnaa ee guud ahaanba soomaaliyeed ee s n m waxaa hormuud u ahaa maxamed ibraahim warsame hatraawi iyo maxamed xaashi dhamaciyo in badan oo hees kumaagar ku caanbaxday oo nidaamkii maxamed siyaad barre wax badan u tirisay tuduc baan ka soo qaadanayaa daalaleydii iyo hatraawi marka deelbadeel cuno anaa tayada diirtee 10 daawo lala galo darajiyo xil lagu taxo ama duunyo loo qubo uma korin darmaanta uma korin darmaanta macnaheedu waxa weeye umaan dagaalamin waxaan duulan u cuskaday inaan duug ku hubin karo madal iyo shir ila daa inaan dood ka odhan karo inaan daahan garan karo dabnahayga bari karo in la diidi karo yeel hadalku wuxuu ku soo ururayaa dabnahayga bari karo in la diidi karo yeel sababtii loo dagaalamay halkaasii ku jirtaa waa intaas Hargeysa ayaa madax magaalo madaxdii waddanka ah Hargeysa ayaa sidaas ah madaxweynaha qaadanaysaan ra-iisul wasaare qaadanaysaan sheekadaas sheeko idinka maraysa ama soconaysa maaha dib u liqacan dhuftiina oo iska ilooba intaa waxaan raacinayaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Baadiyow oo maalmahan baraha bulshada aad ugu jira oo ciyaalkii naga wareeriyey oo naga dawakhiyey oo shalay nin telefoon ku wareysanayay oo dabeedna ka hadlayay gooniistaaga ama madax banaanida Soomaaliland iyo ciddii ka dambeysay ninkaasi wuxuu ku doodayaa in lagu dhawaaqay jamhuuriyadda Soomaaliland 17-kii Oktoobar
taa waxa la yaalo wax ka jiraa ma jiraano idinkuna waa ogtihiin dadkoo dhammina waa og yahay googlekiina wuxuu khaatiyaan ka taagan yahayba heesaha iyo maansooyinka loo tirinayo somalilan 17-ka may meel ay layaalo meel ay ku taallaa ma jirto ninkaasi wuxuu ku doodayaa inay caqliyad soomaaliyeed iyo somalilan iyo s n m aanay ahayn ee ay ahayd fikrad ay israa'iil iska lahayd shalay wuxuu lahaa toos umay soo gelin israa'iile mingisto xaylamaryan ayay u soo dhex martay xaqiiqaduna waxay tahay annagu itoobiya waanu tagnay waanu ka soo dagaalannay intaasoo sannadood baanu joognay xor baanu u ahayn iyadoo hanti wadaaga ayaa dastuurkayga qodobka koowaad dastuurka s n m waxaa saldhig u ah shareecadda islaamka intii aanu kitaab ku qaybinay ayaa ka markhaatay inaanu xor u ahayn fikirkayaga maxamed siyaad barre isagaa nagaga dambeeyey itoobiya bil amaara 25-kii meey 1988-kii 25-tan guuradii a a u da ayay ahayd maxamed siyaad barre iyo mingiste iyagoo ku quraacanaya soodari oo naasareed xaggaa ka yar xigta ayaa loo sheegay inay ku waabaraysteen ciidamadii s n m burco moorgamuu joogay halkaasuu dayurad ka soo qaatay annaga berigaasaa noogu dambeysay itoobiya maxamed siyaad barriyo mingistana iyagaa isugu dambeeyey doctor baadiyow ha ogaado in maalintaana nalagaga dambeeyey itoobiya iminkana nalaga badsaday itoobiya oo kuwuu la taliyaha u yahay ee uu la joogo ee dhagartii ummaddan qaba ee qaanta aanay bixin karin qaba ee deynta aanay gudi karin calaashaday inay kuwaasi nooga dhow yihiin itoobiya annagu dal jaaraanu nahay walaalaanu nahay dadkii dadkayaga iyo dadkoodaa walaalaa waanu tagnaa danaan naga dhexeeya ganacsi baa naga dhexeeya isgaadhsiin baa naga dhexaysa taasi waa taas wuxuu ku doodayaa doctor baadiye wixii ka dhacay soomaaliya nidaamkii ku riday inay dalkoo dhan ka dhaceen taasina waa beentiisa oo wixii hargeysa ka dhacay wixii mudug ka dhacay hubkii ku talax tegay mudug ee barkadaha burburiyey ee dadka noloshooda iyo ishii noloshooda burburiyey meel alyaalo meelay ka dhacday ma jirto annaga mudug baa naga horreysay annagaa ku xignay labadaa qaybood ka gaar bay ahaayeen soomaaliya sababtay uga gaar ahaayeenna waxa weeye jiritaankii jabhaddii s s d f iyo jiritaankii s n m hargeyso oo keliya ayay dowladdii ka kacday duqaysay hargeyso oo keliya ayaa dabxidh garbo simana lagu xidhay madaaficda meel kale oo ay ka dhacday ma jirto bartaana wuu ku dilan yahay baadiyoowo wax alyaale wax ka jiraa ma jiraan geesiyaal baa kacay buu yidho nidaamkii maxamed siyaad barreeri geesiyaashu meel walba kamay kacin annaga waxaa naga horreysay s s d f jabhad hubaysan annagaa ku xignay 1984-kii markii cabdilaahi yuusuf iyo saaxiibadii la hiday la xidhay cabdilqaadir nuunis barriije iyo daahir mirow heliye markii la xidhay laga bilaabo 1984-kii faash baa la odhan jiray maxamed cali xasan ilaa 84-kii ilaa lasoo gaadho 90-kii saaxadda halganka hubaysan ee soomaaliyeed s n m oo keliya ku jirtay intii naga dhimatay cid alyaalo cid ay ka dhimatay intii naga shahiiday cid alyaalo cid ay ka shahiiday ma jirto bartaana runkamuu sheegin baadiyow wuxuu ku celcelinayaa maxamed siyaad barre wuu inaga tegay iminka aynu heshiinno soomaalidu waxay tidhaahdaa ayax tag eelna reeb maxamed siyaad barre wuu tegey maxamed siyaad barre madaxweynu ahaa naxariistii jannaalla ha siiyo xamar buu joogay halkan intuu dayuuradii madfac u soo kaxaystay kumuu duqaynin maansadii gudgudaha tiraay waxaa ku jiray godobtayda way dhaqan yihiin geeshashkii qabay weli gaaf dugsoon bay hurdaan ganacyo weyntii cabdiraxmaan baadiye isagoo og inuu cabdiraxmaan guulwada joogo isagoo og inuu morgan joogay kursi ku wada fadhiyaan oo ay la taliyayaal u yihiin xasan cali khayre iyo farmaajo ayuu inaga dhaadhicinayaa inuu tegay maxamed siyaad barre wuu joogaa nidaamkii wuu joogaa shalay waxaa loo dabaaldegayay 12-kii Abriil oo ah maalinta xoogga dalka soomaaliyeed oo farmaajo khudbad akhriyayay dhagartii halkan ka dhacday waxaa geystay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dayuuradihii duqeeyey magaaladu kuwaasi ahaayeen madaaficdu kuwaasi ahaayeen dayuuradaha miigaa wax la socday kuwa hantara waxaa waday niman south afrikaana oo calooshoodu shaqaystayaala
أنو إذا ما دي أسرم بانو هاي أنا جن ما يتقينين لكن تي ما تدي يا عروتي جي ديبلو قحيسي واللي منا بايلوتي هاي أكسن مو دين عيال يريرو اللي يدي كسو بربرتا أو كبر برني يي ما تي يدمر يستسيد يدمر أورلة أي هاي مرنا فرماش مو سوق هذين دبات دي حوج دلكو كيستي أنت أصلاً أوشرتا أي عقلي جوا دلله تهاي إني وضع هذا الله إيمان دونان وضع هذا الله دونا ظروف تاس كو إيمان مايان وضع هذا الله سومالي إلا جه هذا الهيا مشران ويدبت هاي ستا أيام مدنان تله تتك هلك أشوجا مر كذا يكتو تتك أمان بيو بهين تتك إني سلك دجان بيو بهين تتك نورل بيو بهين وحق أولادي كتاعون وانوجناه نيك آن مقدس شلة حك قاضي كرين نيك سارن مسؤول كاه سارن قاريك بيبيغا نيك مسؤول كاه نيك يوغانديس كي الباب كفرويو اي مركو كسو بحانا يمفتاح كوحلان اي كتاق ايو نيك انتاسي هاي ستا انو مانتا انغا نوغو باقا مدنمو حق نوغو مالي مدنمو دا سومالي سومالي بي اوتالا شلي اللحدن كي يكورنا هدا قاسي سومالي بو كدحي إمي كان ويرها آمد نمو إيا سوماليات ووح سومالي كالحيا وح أنقا إيا حمر نقا دحيا ماها مركي سومالي يسوتي ما ديت الهدو عينو كوض هذا الله على اللي هيدا أنقو نرأي إيقان كديما حيابها قولنك آهي كتير ووض هذا الله وحا كمي ذا نكا بادي علي باديو مركو شلي هذي نكا سيوحو كهذي إنتاني أورانين مضحبنان ذي ما نصون غنهر تميس كا سوفرستان ووض هذا الكا أوه تبعدنا هكفس حقاتان نقفس حقاتانو هاي ده هذانا نقول حندون لنا نقولنا ميديكال إن أي كلام وروح أسوي حسونا يماها وح أمدن كهير جلينا معها مد أي أضبطينا معها وح الشعب يجري سومال لأن مير أي تشوجان بوق باقيا إن الوحيد الدلاعة الدحذو ذا إن التشان وح نوق باقيا إن أمي دوبان عدو قاسي إن مر لبعض فود سوغلين إنان مرلبات تتكال لغو داقين مدنما بانبانا أو مران أو لفنا أو لافا أو دماتي وا أي عدة دوني سم مدنما دا اي سوماليا چوكتا وا اي دي شعبiga سوماليا ايانو ورالاحن هاي ايانو دروف تا وداقنو ايانو نبادا كودانو ايانو دقرانشاها كودانو ايانو ديمقراطية دا اي دورشويكا كودانو وأن كحلنا هاي دبعت هذا هاي ستة وأن قدام قنينا ولا له يو وأن إلهي وحنو قبرينا إنه كذو القادر دبعت هذا لكن تي وحنو لنا هاي ما أنت فرماشو حسن علي خير باديو ينت هو ذيك تا باديو حابك في أنا عبد الرحمن قروره أنا لا تقال لما يوم مدفع يد يورد نقاطه إمي كنا له دوبة هذين الدين قاطه إمي كنا وردين قادنا ديرن باب شيء جاي سو لكن تي بالكان داي دين تا إيه لقان كا إيه سومالي لماذا شاگان إيه سيدابو إرقا وغو نغضا أمد أكوت الماما يغان إسرائيل وضطو سيدابو إرقا وغو نغضا يغان إيه أمد أولي يهي لما تقينينا قبل الله سوماليات بيلقامين سيدابو إرقا وغو نغضا يغان ميانو نفتي سبينو شاگين أنه هالكا سانو كارغنا منا قادن إنو حيابها اللياب كالو حاكم إذا إن ماانتا أوان لباتنكي لباتنكي مرينو إنه عبد الرحمن باديو كان عاد عربته ورقدو قرا أو يراه ذو إسرائيل باكدم بيسا سوى واحد ليه له دليل يحدين وهايستاي شرين دي إسرائيل هدي اللي سكو خوخين شري ورمان تلا سكو مخوخية يجا أبو كارل ليريا وحن النوع إيش كتيننا وأنت أسوي وحن هذا الكعب حيا دلالين فرن من نما إنا فرن وحيد دحذينا وإنك حساب تمي دونا ما أنت قبل نما دينا يأيه إن يمستقبل كعروتنا أيه نكتلنا كاسو كلنا نقول خوخن مايو موسى يو وحيس أركي مذحوين فرماجو موسى ما يدا مذحوين كانوا يدا هذا مذحوين فرماجو أما إرادة الشعب إرادة الله وتعس والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.